أي تاي ميزانية دمانت واحد لقاها اللايو مدامة هل كان كشكتي دخل إذا كرر كيس إنه بقول كلا واتن كردي حجابه ككردي حجابه سو كردي إن أجانا ربنا مسجران مدامة دخل كرري أتشكتي أرمها محل إلى مسيبوينكا iyo maragta waxyaabaha Soomaaliya ka dhaco sida maanta in waxa jiro la wada ogyahay waaqaca in maxal ira miisaaniyad loogu talagalay maadaama wasiirki tahay maanta aan chaanis kuugu haysan meeshan wax loogu talagalay oo qorsho oo kaaga qorsheysan miyaa jiro waana maadsantii maamul moogtay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo hadaba maamul boog xarumaha somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla